gudoomiyaha gobolka gebila xamse maxamed cabdi ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka gebila ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka gebila xasan dhagjar shirkan jiraayid ee aan saxaafadda maanta ugu yeedhay waxaan jecelahay inaan ka hadlo hadallo been abuur ah oo xisbiyeysan oo xubno ka mid ah xisbiga wadani ay dhowaanahan bulshada la dhex marayeen oo ay lahayn barasaabka gebili ayay gebila waxay ka tirsan tahay geysa xaasha taasi wax dhacaya maaha waxaan odhan karana maaha wax mas-uuliyaddayda iyo shaksiyaddayda ka suurtageli karana maaha inaan idhaahdo gobolkan barasaabka aha ma aha gobol waxa weeyaan waxaan idii sheegayaa arrinkaasi inuu yahay hadal been abuura khudbaddii aan ka jeediyey hudheelka iyadoo dhammaystiran waxa ay ku jirtaa t v-ga oo lagu noolaan karo loona shaqatay kara caasimadda waxa weyaan hadalkaas wuxuu ahaa been abuur youtube-ka laga heli karaa waxaana ka markhaati kacaya saxaafadda xorta ee reer gebili intaas haddii aan taa ku dhaafo ninka warkan soo geliyey saxaafadda waa laba nin oo nin yahay gudoomiyaha wadani ahna xildhibaan golaha deegaanka ninna uu yahay xogayaha dhallinyarada ee wadani xogayaha halkaa dhig ninka xildhibaanka ah ayaan isaga hadalkiisa ka hadlaya gobolkan waxaan imi iyada oo ay ka qiiqayaan abaarihii ugu baanaa ee ku dhuftay dadka reer gebili gudo iyo dibadba reer somaaliland cid waliba abaaraha gobolka ka dhacay way usoo gudbatay waxaanay ka geysteen roolkii ay ku lahaayeen intii waxaasi socdeen ee gurmadkaasi socday waxaan xasuustaa dhallinyarada ciyaaray iskuulka oo guddida abaaraha lacag ku gudoosiisay ay iska soo ururiyeen ay kaga qayb qaadanayeen qaaraanka abaaraha ninkaa xildhibaankaahay waxaasoo dhan intay soconayeen wuxuu garaabada ku cunayay kabadhada gebili sidaa daraaddeed ninka maanta gobili iyo gobol iyo wax ka hadlaya waxay ahayd maalintii dadkii sugaanaayeen ee dadkii soo doortay abaartu haystay ee gurmadka u baahnaayeen inuu ka qayb qaato xilada ku tagtay dadkii u hayaamay xeebta ee reer gebili ayay cagaheeda ku tagtay iyadoo marada dhexda ku xidhan sidoo kale waxa uu ammaanu soo jeediyey golaha deegaanka gebile marka laga reebo xildhibaankaasi oo ku sheegay mid aan ka qayb qaadanin gurmadkii abaaraha iyo horumarka gobolka midna waxaan aad u ammaanayaa xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb qaatay gurmadka abaaraha ee loo sameynayay dadkii abaaruhu aafeeyeen marka laga reebo ninka imika xildhibaanka waanan caddaynaya mukhtaar nuux ibraahim hoonkabel t v gobolka gebile